بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي ونعكسنا وعن مدن يال يمروين ملكستو أتكسوانتين وادنا جل سعطان وحلي يدي أدنا قبرتين وروحي دلك يدافع عالم كنجسو قاري إن أنا إذا كسو تبينه تلفزيون كا يوليبا ورباهنتا SBC قضبة وركنا وحا أقوى وين رئيس الوزراء كوحيقين كالدالكا مهدي محمد قوليد وداه فري شركة نقالها الصوماليا حدبان نظر قولها وكيلة الصوماليا وانسيحية قار كمي ده حبناها قدقة دور شوين كالصوماليا مامول كقبل كبنادري يلامها أمنيقا أو كاش رئيسو قده أمنيقا مالمها حريادا حسبiga wadani ee mucaaradka Soomaaliland oo eedeymo u jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idin ku haynaa balse marka hore qadar adeega bulshada isu soo noqod wacan oo wanaagsan mar kale mudanayaal iyo marwooyin iminkana warkii oo fidsan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu maanta daah furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenku waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelatay xaaladda ka jirta dunida isaga oo ka xusay dagaalka Ukraine iyo waxyaalo kale waxaana uu yiri qaab dhismeedkii dalku ama infrastructure ku lahaan lahaa iyo wada dhaqaalihii xoog wax soo saarka ka qayb noqonaya dakhligii ka qayb noqonaya iyo maamulkeediiba ayuu gaari karaynaa waana uun in maskaxda laga shaqeysiyaa la toojiya aynu fariisanaa la heraa seenu ku shaqeynaayo halkay mu soo gaadhay 20 sanadood ee u dambeeyayba dowladnimada Soomaaliya qoris uu dib baahay labadii kun waxa laga yaabaa magacii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo ayaa matala waa kuma madaxweynaha Soomaaliya albaabkii laga galay wasaaradda arrimaha dibadda waatee wasaaradda caafimaadka ama waxbarashada waatee inay ahayd halgankeenu galnay in la xaqiijiyo laakiin laba kun ilaa maanta oo aynu joogno 2022 waxba mar walba soo kordhayo dhisnayay maanta waxaynu taaganahay halka golaha dhaqaalaha qaranku sidaa quruxda badan ay u soo agaasimeen shirkan maanta markaan soo fariistaan si qurux badan waad baanalkay waxaad moodaa shirarkii caalamiga ahaa ee dunida ka dhacay qof ka mid ah baayla kaftamay oo xurmaantii dhowaan aan kala shaqeynaaday ahay xafladdii xafladihii aynu lahayn marka waqtiyada baan insha Allah dawladdu qaybteedu ku leedihiin ay ka siin doontaan wax badan ay leedahay nagala qaban doontaan dowladnimadu markaa runtii waa qoraysu dhiibkaas maalinba maalinta ka dambeysa wax la isu dhiibayo oo halkii la joogay laga sii qaadayo waxaan aaminsanahay 4 sanadood ama 5 sano insha Allah soo socda golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladduba oo golahuna sharci dejintii yahay dowladduna fulintii iyo siyaasaddii hagaysay inay markay gacmaha isqabsadaan iyo dadweynaha Soomaaliyeedba aynu gaari karno meel ka durugsan halkii aan 20 sanadood ee soo socday insha Allah gaadhay waxyaabaha kala duwan ee isbeddelka cimiladu kooda ka yahay amniga iyo nabadgelyo darradu labada ka tahay ama khilaafaadka iyo conflict-yada kala duwan ee dhaca cudurka COVID oo isaguna ina saameeyo dhaqaalaheena qayb weyn saameyn ku yeeshay dunidaabana ku yeeshay qayb ka yahay la dagaalanka musuqmaasuqu ay taa afraad tahay waxaan isleeyahay waxaynu u heli doonaa haddii ku dhaqanka sharciga shuruucdana aynu xoojino ka farcama dastuurkeena hay-adaha ku shaqada lehna ay kuwa sharci ku dhaqmo oo sharciga ku shaqeeya noqdaan waxaan isleeyahay meel dheer baynu gaari doonaa insha Allahu oo aynu dowladnimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay iyo dalkeenu jiritaankiisa cagihiisa dib isugu taago isu socod la helo amnigu taabo galo dhaqaaluhu kobco oo u hirgalo khayraadka kala duwan ee ku degugan dalkeenna aynu la soo bixi karno dhinacyadiisa kala duwan insha Allahu tacaala wahalayskii ama falaasafadii madaxweynaha ee ahayd soomaali heshiis ah dunidana heshiis la haddii dalkeenna gudihiisu heshiis taabo galo rasmi ah oo midho dhala oo xulul midho dhala laga gaaro waynu
isla ganacsan karnaa gudaheenna ka ganacsan karnaa geeska afrika ka ganacsan karnaa dunidana aynu mucaamil wanaagsan la yeelan karnaa insha allahuna waa gaadhi doonaa haddaa waxaan isleeyahay malaha intii imtixaanka in la imtixaamayey soomaali hadda waa soo gebagabowdo ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون مركا امتحانك مؤمنين مسلمين والنهاية لأن سوى امتحاني مرح صومالا صدن صنو مثل الله صدن صنو ميانو إنك غفل لين انتاس كفاية موران كرنا إلهي هو كود دعوري إنهاي لو يصدن كاسنو امتحانك إنك غفلان سيدن سيكر دانتان إن شاء الله كابري إنه وأنا نهلي دونا إلى هاي إذا كيسة هدان سنية سنة هاي هدان سلاب سنة هاي وحن هم بلينا يا شركة يا جاسم كيسة يا جودي ذا نقالها قرن كا أو سواء جاسم تي وحصل يا جودي ذا هو هاي أد أما لو بهي هاي قل أد فنتي لو بهي هاي حل بنا ذا قلها وكيل ذا سومالي لان أيام ما أنت وحي أنصحيين قار كم إذا جودي قد دور شوي كسومالي لان وريها يجا ورسم الله عدري ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray fadhigii saaka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la horkeenay commissionka doorashooyinka qaranka oo ka kooban 7 xubnood kuwaas oo ka kala yimi saddexda xisbi qaran ee Ucud Wadani iyo Kulmiye madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo gudoonka golaha guurtida waxana ugu horeeyay ba halkaas CV-yadooda mid ugu akhriyay xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Saciid ayaa leh intaas kadib waxaa mid codka loogu qaaday todobaadka xubnaha commissionka doorashooyinka qaranka waxana golaha wakiilada Soomaaliland fadhigoodii saaka ay ku ansixiyeen 4 kamida halka 3 kamidana ay diideen waa kan gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqay natiijadii kama dambaynta ahayd ee ka soo baxday codayntii loo qaaday todobaadka commissioner ee commissionka doorashooyinka qaranka Faadumo Ismaaciil Cabdi oo golaha guurtidu soo magacaabeen markaas 86 baa fadhiyay 76 baa ogolaaday ciddii day ma jirto cid ka aamuseen ma jirto saas ay ku ansaxday Muuse Xasan Yuusuf madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo magacaabay waxaa fadhiyay 76 33 baa ogolaaday 19 baa diiday 16 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha Cabdicasiis Xirsi Warsame xisbiga Wadani soo magacaabay 94 baa ogolaaday 10 baa diiday 9 baa ka aamusay sidaasuu ku helay kalsoonida golaha gudoomiyuhuna ma codayn Axmed Cismaan Xasan waxaa ogolaaday 93 madaxweynu soo magacaabay 12 baa diiday 96 baana fadhiyay 18 way ka aamustay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo magacaabay 54 baa ogolaaday 10 baa diiday 13 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku helay kalsoonida golaha Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha guurtida soo magacaabeen 93 baa ogolaaday 10 baa diiday 18 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha Mudane Ibrahim Aadan Cali 93 baa fadhiyay xisbiga uu soo magacaabay 86 baa ogolaaday ciddii day ma jirto cid ka aamuseen ma jirto sidaasuu ku helay kalsoonida golaha 87 xubnood sidaas ah u shoodo 4 xubnood oo ogolaaday goluhu iyo 3 xubnood oo uu goluhu diiday waxaynu gali doonaa shaqadeenii kale mudanayaashu way fadhiyayaan halkaas saas ay ku dhamaatay Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ee gobolkaasi ayaa waxay iska shireen iskana kaashanayaan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmaha fooda inagu soo haya ee maalmaha xurriyadda wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir gudoomiyay kulan looga hadlay oo diyaar garowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26 Juunyo 1 Luulyo kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan gudoomiyasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir taliyaasha laamaha amaanka iyo qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed shirka markii uu soo dhamaaday waxyaabihii looga hadlay waxa warbaahinta uga warbixiyay afhayeenka gobolka Banaadir shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho oo ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ugu diyaar garoobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26ka Juun iyo 1ka Luulyo isla markaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimada lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah
in laga wada qayb qaato xuska todobaadka xurriyadda iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluuga ah laga shuro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira gudoonka maamulka gobolka Banaadir agaasimiyaal iyo qayb ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay horkacayso gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwa Basma Aamir Axmed kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa bulshadeedana ugu diyaar garoobi lahaayeen isla markaana munaasabad aad heerkeedu u sareeyso oo ugu dhici lahaa oo ku saleysan xuska todobaadka xurriyadda isla markaana la falgali doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya todobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26ka Juun iyo 1ka Luulyo. Saaratadka SBC Muqdisho. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo waliba asxaabta siyaasadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga ay bilaabmi doonto diiwaangelinta ururadu. Wariyaha iyaga Maxamed Farax Omade ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ee Soomaaliland ee dhawaan la asixiyay ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen xilliga kama dambaysta ah ee ay bilaabmi doonto diiwaangelinta ururada cusub ee u bedelmi doona xisbiyada saddexda ah ee Soomaaliland ay yeelan doonto. Gudoomiyaha guddigaasi Siciid Cilmi Siraadle oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay xilliga kama dambaysta ah ee ay isdiiwaangelin doonaan ururada lagu dhawaaqay. Go'aanka ku dhawaaqista iyo muddeynta furista diiwaangelinta ururada siyaasadda markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad faqradiisa 1aad oo jineynaya nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraatiyad iyo hannaanka xisbiyada badan. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla qodobka 9aad faqradiisa 3aad oo jideynaysa in xeer gaar ah habayn doono qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah, markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 22aad faqradiisa 1aad oo jideynaysa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hidaha si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla qodobka 22aad faqradiisa 2aad oo jideynaysa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 23aad faqradiisa 3aad oo jideynaysa waxay muwaadiniintu xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed. Markaan aragnay go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan 16kii bishii 1aad 2022 tixraaciisuna yahay MSD DDL 01/2022 kuna saabsanaa furashada ururada siyaasadda. Markaan aragnay xeer lambar 14/2012 oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, ahna xeerka u gaarka ah nidaamka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo ee uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 3aad ee aynu hore u soo aragnay. Xeerkan oo si toos ah u tilmaamaya muddada liisanka ee axsaabta qaranku ku eg tahay 10 sannadood, waajibinayana in diiwaangelinta ururada siyaasadda la furo 6 bilood ka hor
maalinta dhamaadka liisamada xisaabta qaranka markaan aragnay xeer lambar 412012 qodobkiisa afraad fakhradiisa koowaad oo jideynaysa muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 5-4 maalmood gudahood markaan tixgelinay sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin waxa kamid ah hay'adaha dawliga oo daciifa oo dadka jooga sida doonaan ay yeelan oo ay u macaamilaan waxa kamila musuqmaasuq ba kamida waxa kamida shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiyay oo laga tago maanta dalkeena intaasiba waa ay ka jirtaa umadu markay burburayaan mar walba nin uun ba madaxweyne u ah maanta waxa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu tala galaamay aan ugu tala gelinay inay Soomaaliland u muuqato inay
waa ay koo ka tahay in 13ka November ay ku aadan tahay doorashadii madaxweynaha ee u dhamaanayay xilligii la doortay madaxweyne Muuse Biixi waxa xaqiiqo jirta oo aanu qofna dafiri karin waxa kale oo xaqiiqo ah inay laba arimood kala duwan yihiin diiwaan gelinta ururada iyo doorashada ururada iyo xisaabta waa laba waqti waa laba arimood oo kala duwan waxaanay kala dhacayaan laba taariikhood oo kala duwan waxa kale oo yana xaqiiqo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jooga in